كومنت كلو او ادي اد ليسو اماني افكي كسيا وليسو امان ما كاكو دهايو يعني وليسو عاي بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هلقد نقدا ونسان ورجا فاميلي لما ولا على رجا فاميلي كحير وايدي سلامي. مقعيق وا مونيرو برسونال كوتش ترينينج كوتش مونيرو مان والبقى دوك جو طفر حدي عفواتكم والله هذا حق حق بعدين شعال هاي ما شاء الله ان مالو ناكسن حلو البيكو طاي فرحدي عفو ماذا إلهي سبحانه وتعالى كاقبريا ان ما تمحي هاي برنامج وحان آخرين اياه خيبتي إذا كومنتي اللي يقول صغري فيديو يدي وتنبيه أسمي ما أها شورت فيلم لا كومنتي إذا أي آخر دونا هذا نقول صبت يسودو وسبسكرايب ينو دي هدن الجوج تسوك اللك إيا شير إن شاء الله هذا نوحا بلعبنينا إنا نأخريو عن قلب بيجيج كدو إلا يرهدو إن شاء الله إن ماركو أبو هريسو واحد جرتو إن هذا لبضن ولا له إيسو خورين Thank you so much. Aad baad umaystiin hada lado quruxda badan aad ii soo qorteen. Thank you so much. Ma wala la kumti ii soo qor kale ma hartiino. Aaway dadkii meeshan joogay mun abaay muniir halkun oo subscribe wax yar ugu dhiman. Si amal ka talina farxadda Ilaahay dirtiis ku jeclahay wallahi Rabbi ha ika xafido. Kayga baad tihiin abaayo farxadaada aan ka talino waan gaarsiinahay. Fadiga kakaa en waxa dad aan gaarsiino fadiga kakaa en ma sha Allah aad bay mahadsantahay walaashay en Rayaan Usmaan ayaa halka soo qortay ee dhahday muniir aan gaarsiino boqolka mar walbo idinka ila joogtiina farxadeed waan heystaa intaan badan ahaysan ayaa jiro oo aniga iga daran oo ku cusub YouTube ka marka aad yar maasta en waxa jirto een gabdhig badan oo jawaab u soo bixiyay ayaa jirto gabdh badan ayada marka biin ku qabtay gabdh badan jawaab u soo bixiyay gabar ayaa waxay dhahday maxaa wax loo sameeyaa aan boqol kale gaarsiiyaa dadka ma u soo jawaabta misana wax saas ma sii sameeyaa waxyaabo saas ay ka hadashay okay en horta jawaabtaada saxda ay waxa ku siisay Rayaan jawaabta saxda ee Rayaan qofka siisa ayaa waxay tahay xumaato ma jirto wanaag ogo mar walbo teedi kala muniiro ma ahan qof xun waa hooyo day oo kale bal fiiriya Rayaan maxay dhahday muniiro waa hooyaday oo kaliya maanta commentiga wax ina akhriyo waxa igu kalifa ay taas kamid ah ima taqaano maanta waxay igu matashay ina hooyadeed oo kala aan ahay aad ba ma san tahay way macaan waxay dhahday waa hooyaday oo kale laana waxaan u leeyahay dhahday marka waxay dhahday waxaan u leeyahay dhahdo waa hooyaday oo kala muniiro wanaageedii ku gaartay taasan been ahayn marka ani ma akhrinay committee-da xun maanta waxaan akhriyaa committee fiican teedi kale en Rayaan Usmaan aad baad u mahadsan tahay dhamaan inta committee isoo bixisan aad bay u mahadsanahay thank you so much Rayaan taas maxay tusinay dadkeena waxa ku jiro dad fiican labadii xumaatabo boqola fiican aan u soo jawaabiso labadii xun markaas way isoo gareen xumaanta maanta waxa u soo qaad kumta ayaa waxay tahay xumaatadu way sii yaraanaysaa bal fiir hooyaday oo kale dhahdo waxaan u leeyahay dhahdo waxay ayada muteysata waay alxamdulillah maad ku faraxsanahay in darajadaas ay isiiseen aad baad u maastaa Rayaan waliba jawaab fiican aad ku soo qancisay qofkaas waxa ku soo qancisay aya waxay tahay in maanta aniga aan yani ahay hooyo haysta caruur mashquul wax walbo ma aha qofka inaa ka fiirisid hal meel la qof ka fiir meelaha kale Rayaan aad baad u maasantay kadibna waxay dhahday gabadhi saxiix xabiibti waa runta taas ani xumaata ma akhrinaa laakiin wanaag oo kaliya akhrinaa taas oo socda thank you so much aad baad u maasantay waad gaaraysa ayaa dhahday walaashi kale hoosta ku soo qortan waan gaarsiinaynaa insha Allah xabiibti ha ka walwalin ee dhahday insha Allah aan wada share gareyno thank you so much gacanta share gelisa barako insha Allah maalinta rabbi qadarto ay waxaan dhacayaan taasna la socda okay waxaa jirto kale een gabar walaashi isoo dhahday een Munira bay maanto een feeradi maxaanu tusin weysay waan ilaawe للاسف والله way isoo xasbis ka war feerada ma bay idin soo duubin anoo sameeynaa gurigeega dhaxdiisa wadankii lay ogaa okay feeradi oo
korontada ku shaqeynaysa, biyaha iyo cusbada lagu daraayo. Waa soo sameynaa insha allah. Barnaamijka ugu soo horeeyo jimcadi ayaan ka dhiganaynaa insha allah. Tarxadaha dhan ay jajabeenba waa iskaga feereyn doonaa insha allah. Waana ka faa'iidaysan doontay hadduu ilaahay yiraahdo. Warqadii kartoonkan waa idiin soo sawiri doonaa insha allahu tacaala. Waxaa jirto commenti kale oo aad iyo aad la iisoo ammaanay. Afkeega kasaya waa la iisoo ammaanay markaa ku dhahaayo, yacni waa la iisoo caayay. Haddii aan dhaho horta qofkii isoo caayay aad buu u mahadsan yahay, hanexiya aad buu u mahadsan, laakiin qofkaas isoo caayay ya wax allaal waxa aniga sheega isaga leeyahay. Laakiin qofkaas isoo caayay haddii aan ka xanaaqo qofka isoo caayay, qofka aamusan ayaa u farxaayo. Marka qofka aamusan oo gamban ma rabo inuu farxo. Qofkii isoo caynaayo aad buu u mahadsan yahay, thank you so much. Wad meeshaada ka siiba wad, bal haddii wax aad ku faa'iidayso waya, bal fiiri haddii aad wax ku faa'iidayso horu wad, laakiin haddii aad wax ku faa'iideyn iska stop garee. Dadka ku farxaaya ha umaleen inaa ka xanaaqay oo faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay qofkii iisoo qoray. Ma aqaanan qofkii soo qoray, aqoon umalihi, kuma aqaani. Laakiin inaan wax ogahay inaad ka mid tahay subscribeskeyga aad baan ugu faraxsanahay. Laakiin adi waa ii fiican tahay, waa isoo caysa. Laakiin qofka gembarka inta ku fariistay soo cayna aa ka fiican tahay. Maanta haddii aan dhaho way soo caayeen maniiro xanaaqsan maanta ay ka jawaabeys taadaas oo kale ordaayo soo fafakanaayo I'm sorry istashiya aad baa maastaa gabadh kaloo isoo caysay weliba caay macaan badan isoo caysay oo ammaan aad u qurux badan. Caaydaas ammaan ayaan ku tilmaami karaa oo qofka la ammaanay, waayo naag naag caaynaas da'artigu naag naag le waay, naag naag le waay, naag kale ma jirto. Marka haddii ay fiican tahay hore uga soo caayda oo wax ay kuusoo kordhinayso waya, wax badan ay kuusoo kordhinaysa. Laakiin haddii wax santiir kuusoo kordhinayn iska daa, wax kale soo raaso. Okay, wax kale soo raaso. Aad baad umahadsan tahay, thank you. Hore u soco. Waxaa kaloo jirto maasha allah gabar walaasha idhahda Muniira dhulka kuu yaalo ma waxaa miya shuma maya dhulka yaal waa awlaax awlaax yacni awlaax lama dhaho ana ma karaay awlaax waa dhulka yaalo. Aad baan umahadsan tahay, way badan yihiin hadalada. Aamiin aamiin ya rabbi, caafimaad ku cuna dhammaantiin. Mahadsanid Samsam Cabdiraxmaan, aad iyo aad umahadsan Samsam, in badan waa ku arkay, thank you so much. Waxaa kaloo la iisoo qoray ammaan kaloo fiican, ammaantaas kaloo fiican waxayd qabiilista tahay. Ammaayaasha dhan la iisoo qoray waa qaada meel qurux badan ayaan geliyay, meel qurux badan ayaan geeyay, meel amaana idinkugu jirtaa soobada idinka meel amaanaan gelinaa. Okay, waxay dhahday qabiilista baa tahay, qabiiliste wax la dhahaan ma garanaa, inaa qabiilista wax aan ka siinin shakalkeyga ayaa kasii siin. Run ahaantii anigu waxaan arkay hooyo iyo aabo oo isoo koriyo, caano isiiyo, biyo isiiyo, gacanta iga qabtay, socod isoo baray, maxay aheedo sida dadka loo ixtiraamo isoo baray, sida dadka loo sharfo isoo baray, shanta tir islaamka isoo baray. Waa hooyo iyo aabo, ma arkin ani qabiil, I'm sorry, qabiil ma arkin. Laakiin haddii hooyo iyo aabo oo wax ka badan aad aragtay adiga iisoo qoray qabiilista tahay, waa ku dhacatay oo adigaaba soo arkay, soo maa qabiilka. Laakiin ani ma arkin, ani hooyaday iyo aabeya arkay. Allah raxmi raaximi, my baba my father, allah unaxariisto. Laakiin hooyaday iyo aabeya keliya ayaa ani isoo barbaariyaan, shantir islaamkan isoo bareen, sida dadka loo ixtiraaman isoo bareen, sida dadka loo sharfi isoo bareen, sida maanta aa idinku hor fadhiyaan wejigooda iyo madaxooda idinku hor fadhiyaan, alxamdulillah. Marka leema soo barin wax la dhaho, labadooda oo keliya arkay. Marka qabiil wax la dhaho mida aqaanibo, qabiil wax la dhaho in qabiilka wax la cunaa yahay iyo wax la cabaa yahay iyo wax kabta la gashanaa yahayna ma aqaano. I'm sorry sisters. Okay, qabiilista tahay. Okay, sidoo kale gabar walaasha ayaa waxay dhahday muufadii digaagta waan sameeyey, xaajigayga wuu ka helay xataa waxaan ka sameeyey qaabkii aad adi u samaysay camal, malabax caraf iyo macaan. Wallaahi mahadsanid khaali, thank you khaali, adigana mahadsanid xabiibti,
Thank you so much. Nimco Liban. Nimco Liban aad bay uma astaa in badan oo ku arkibtay commentiga. Nimco Liban waxay dhahday heemuniro markaad hadlayso inaan kula fadhiyad muda. Ano he kula fadhiyo. Aad ay uma astaan tahay. Aad ay iga qoslisiis marka akhrinay hadalkan. Nimco Liban. Nimo Liban ala ki kugu qoran. Halkan ka salaama. And I hope maanta inay la fadhiisid. Sax? Thank you. And salaad tasqas kanada iskale. And sidoo kale dhamaan waa mahadsantahay Muniro timirta malabka laga sameeyay waan ka helnay waan sameeyneynaa waa barnaamijka timirta kanne. And ilwaad qurux sidoo kale aydan waa gabar the best ee fiican abaayo waliba gabar ma dhikar walaashay. Ilwaad qurux sidoo kale xilad wacaleek salaam abaayo ma sha Allah waan booqaneynaa insha Allah jisaakallahu khair. Ilwaad qurux halkaan ka salaamaa thank you jisaakallahu khair. Ikhra waxay dhahday aydan ikhra yari waxay dhahday rajo family Muniro ma sha Allah sidoo kale and sidoo kale gabar ayaa waxay dhahday subhanallah dadkan ay tamaayo ma caafimaad qabaan miya waxaan idin leeyahay allah ka caafsada allah ka caafiya waad jirantiine waxa idin leeyahay allah idin caafiyo waad jirantihiine waayo wallahi billahi Muniro aqoon uma lihidin laakiin waxa ogaataan un ka faa'iida wax wanaagsan ayne nagama mudna aynah nagama mudna walaa shay iyo familkeeda quruxda badan hadalkaas aad hi aad ka qurux badan waxa dhahday saaduush abdullahi saaduush saaduush abdullahi saaduush thank you so much aad baad u mahadsantahay run ahaantii saaduush waxa idin leedahay waxa aan idin dhilaaway misana anba aniga aan qabalaa misana aniga muuqayga aad arkaysaa waayo waxa idin leedahay ma naga istaahisho waxay noo qabato ayaa naga mudnaan badan yaani waxa aan sameynaa bal fiiriya waan baxayaa shaqaan qabanayaa kanaan qabanayaa kana sameynayaa hadii maanta ka bilaabato ay soo amaantiino maalin kasto ya waa idin soo fadhiisanaa la waa idin daldalmaa la waa idin tagaa halbakii rahta madaqay okay inta sanoo kaftan en saadiya abdullahi aad bay uma santahay sister qali aad iyo aad uma santahay waliba kunjar aad uma santahay marka waxay dhahday waxa idin leeyahay ee dhahday naagaha ay tamaayo allah idin soo hanuuniyo Muniro aday ilaahay hano xafido anaga ku jecel oo wax badan ka faa'iidnay waa runtet ayada ay jecel aniga jecel idinka ay jecel aniga idin jecel kani ayna wuu jecel yahay wuxuu ii jecelay wuxuu asaga yahay ayuu igu caay aad buu ii jecel yahay thank you Saadi aad baad u mahadsantahay. Kan i caynayn aad buu u mahadsanyahay. Tan i caynaysana aad bay u mahadsantahay. Saadiyana aad bay u mahadsantahay. Sidoo kale Saadiya hadalkaas ay soo qortay 4 leeg ayay ku heshay. Qurux badan. Sidoo kale laakiin dadkay u jawaabaysay oo yaani isoo amaanay meel qasan geeyay. Mar walba amaan soo wada laakiin meel qaso munaasib idinku ah ayaan ila geynayaa oo aad u fiican kulli waa soo aragteen ama leena meesha aad bay u qurux badan tahay dalxiis fiican iyo waxyaabo fiican laga helaa dadka ay tahay kaliya la geeyaa meeshaas dadka fiican meeshaas waxa la geeyaa dadka ay tahay oo kaliya dadka fiican lama geeyo dadka ay tahay ayaa la geeyaa ma fahanteen okay thank you so much aad iyo aad baan haystay run ahaantii hadallada aad bay u badan yihiin waxay dhahday haniladan channel janaa inaleeda maleena haniladan janaa ayaa waxay dhahday waan sameeyni laakiin xoogaa waxaan nacbaysanayaa markaad shaki le aan ahay okay shaki le waay shaki le mallo ashley allah marka wax sameeynaa shaki ma asha Allah shaki waxa Allah ma sameeya miska dhaafa waa laakiin marka aad proof gareeyaan sidmis ash leeyaan ahay waa inaas fiican u jawaab maleena hani love you aad baa ma stay thank you so much mulki ciise si fiican baa ku garanaya thank you qaale adigana Allah ku door mulki and rune one fatush queen keep going fatush si fiican from muqdisho sasa maleena insha Allah and aad baa u mahadsantiin dhamaantiin all totally radio family sidoo kale gabar walaashay waxay dhahday oh Muniro la isku ma sheegay miya magaca la bedelayo oh
thank you abaay runtaad waa in la isku sheegay ahayd si fiican baad samaysay thank you so much dhammaantiin meel walba dunida ku joogta farxad iyo caafimaad videoga hadduu kusoo gaar share gray like gray subscribe gray waxaa inoo balana videoga iyo video kale quruxba ilaa aan ku kulmayo allah assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu bye bye